ammaanta la baajiyey kulankii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay yeelan jireen fariimo loo diray xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu wargeliyay inuu baaqday kulankii xasaasiga ahaa ee maanta la filayay inay yeeshaan golaha wasiirada kaasoo la hadlayay in looga hadli doono xaaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta keentay in la baajiyo kulankaasi sida weyn loo sugayay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya waxaana jira hadalhayn badan oo ku saabsan waxa uu baaqday kulankaasi tan iyo maalintii sabtidii markuu lagu buuqay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka hor khudbadeynaya baarlamaanka xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marxalada cusub ku soo kordhiyay iyo tallaabooyin isxiga kadib baaqii ka soo baxay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan ku saabsan doorashada Soomaaliya la filayay inay ku dhacdo iyo sidoo kale wajiga cusub oo kala guur siyaasadeed inta lagu jeedin jiray lagu muujiyay waxaana xiga shirka jaraa'id ee qabteen madaxweynayaashi hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayri ayaa dhawaan golihiisa wasiirada amar ku siiyay inay bilaabiyaan sidii dalka loogu diyaarin lahaa doorasho dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wajahaya mowjado siyaasadeed oo xoogan oo ka imanaya dhinacyada siyaasadda iyo qaar ka tirsan beesha caalamka Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa telefishinka madaxa Banaani Star TV